marka ma qallina mise waa dhaawac? Waa wuxuu yidhi dhaawac, waa yidhi qoortu waa qalan tahay, waa dhiigaysaa. Ma qaraxiba mise waa la qalay? Okay, qaraxa qarax wuu ku gaaray caloosha iyo gacan, weliba gacanta bidixdi caloosha darneyd. Waay, laakiin intiisa kale boqolkiiba boqol waa fiyoobeyta. asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa hanoolaato, aniguna waa yaanla xuseen cabdi. Waxaa barnaamij halkan aan ka bilaabi doonaa looga hadlayo faldambiyeed. barnaamijkan waxaan u bixinay faldambiyeed waa barnaamij aan uga hadlayno dilalka qorshaysan ee ka dhaca waddankeena Soomaaliya. barnaamijkan waxaa halkan igala daadihin doona marti igu ah Kaamil Xalane oo degan magaalada London. Kaamil, barnaamijkan aan ka sheekeynayno oo uu ka hadlayo waa barnaamijka ugu horreeyey ee uu goobjoog u noqday, kaas oo ku dhaliyey inuu baaro waxyaabaha ka dhaca Soomaaliya, maadaama uu goobjoog u ahaa waxyaaba dhacayay oo dadka la joogaysan u arkayn inuu ahaa faldambiyeed, laakiin isaguu dareemayay inuu ahaa faldambiyeed wax lagu qarinayo. Kaamil, ku soo dhawo barnaamijka. Ayaana waa maasantahay, waa ku dhowahay magaalada Muqdisho aad tagtay. Adoo jooga ayaa faldambiyeed dhacay. Faldambiyeedkaasi waxaad ii sheegtay inuu kugu abuuray inaad aragtay in Soomaalidu ay dad badan oo kamid a crime gacanta kula jiraan ama dembi gacanta kula jiraan. arrintan say ku dhacday balii sheeg bilowgii iga sheeke 7-20-kii ee Ramadaan san jeclahay, adiga late ama ma early san jeclahay, may ahayd 9-kii ama 8-dii san jeclahay, mid kamid ay ahayd 2012-kii. waxaa dhacay qarax. wuxuu qaraxa ka dhacay meel busy ah oo mashquul ah oo la yiraahdo isgooska dabka, sallig ku dhegan oo la yiraahdo salliga degmada Waaberi. Waay, salligaas waxaa ku shirsanaa afar sarkaal. Allah naxariistay, 3 waa dhimatay, laakiin midaa nool. Waay, 3 dhimatay, Allah naxariistay. Meesha afartaba waxay ku lahaayeen kulan ay isugu yimaadeen. Waay, laakiin waxaan maqlay oo ilaa hadda laakiin evidence ma hayo, ninka aan ka maqlay inuu nimankaas la ballansanaane asagana ma wareysano, afkiisa kama qiran, wuxuu ahaa Farxaan Qaroole inuu usoo socdo ayaga, ayagana ay u sheegeen inay meesha xaadirkooda yihiin afartoodii, laakiin asaga ka warsugaan u yimaado. Waay, meeshane balani kulahaayeenoo waxaa laga yaabaa in oo wax ka wada hadlaayeen. Allah naxariista, marka ariga mid ka mid ah Axmed Maxamed Weheliye, Axmed waaweyne, qaraabo nahay, waana isla soconayo, waa sibici jirnay. Maxamedna meeshu ku jiray oo ka mid ahaa. Marka ninka la yiraahdo taliyaha gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, wuu soo socday inta aysan yani markii wax dhaceen, was hoyus on the way, soo sheegay asaga. Afartoodii markay meesha ku soo xaadireen ayaa qarax lala beegtay. Qaraxa sida la sheegayay wuxuu ahaa nin lagu soo isku soo xiray ama lagu soo xiray waxyaabaha qarxo explosive device ayaa u yimid. isbaarooyinka baabuurta lagu xiray waa taqaana birta dheer, meesha ay fadhiyeen iyo birta yani isbaarada waxaan ku dhahaa baabuurta lagu celiyo, waxay isku jireen adiga saan qiyaas ahaan 5 ama 7 tilaabo qiyaastii, uma dheereen. waana marshabiyadiga oo maxaan ku dhahaa isbaarada waxay taalaa oo jidka wadada Makka Al Mukarama, iridda laga soo galo saldhigga, meeshuu soo istaagay ninka Allah naxariistay. dadka maxaan ku dhahaa dhiman doona Allah naxariistay, ninka meeshuu soo istaagay. kabacdina waa qaraxay. Allah naxariistay, marka saraakiisha waxaa la fadhiisay Axmed Gabar ka timid North America oo hadduu Ilaahay ku run yahay 5 caruur lahayd
oo u timid dalka inay arurteedana dejisato ayadana wixii ay ka soo baratay maxaan ku dhahaa qurbaha ama noorbay ka soo baratay oo yani culun ah in ay jaamacadaha ku yaalo gobolka banaad maxaan ku dhahaa soomaaliya ay ugu faa'iidayso dhalinta maxaan ku dhahaa soomaaliyeed waxbarasho macalimada ahayd way ahmed allah naxariistay gabadha siqaaneen meesha soo fadhiisatay way salaamaysay kabacdi kursiga xitaa ninkii uga kacay ayada waa nool yahay askartii meesha ku dhimaysay gabadha waa dhimatay allah naxariisto laba askarina meesha ku dhaawameen kurintana la waxaystay cabdibaasid iyo taliyihii saldhigga waaberi yaa kuu soo haray axmed iyo nin la yiraahdo madaxii waxaa loo qaaday dibadda axmedna dibad looma qaadana waxaa la geeyay isbitaalada ku yaalo dalka digfir oo hadda loo bixiyey orduwan in lagu dabiibo axmed marka lasii qaadaayo sida aan maqlaayay waa miir qabay taleefankiisa iyo wuxuu ka hadlaya xitaa in loo soo aruuriyo taleefanadiisa iyo gabar ka daba qaylinayso familka aheed oo reerihiisa aheed oo dhahaysa yani waxaan rabaa inuu ogaado meesha la geynayo sida uu yahay yiri baawarka la soo saaray gabadhaas waa aqaanaay sida baarka lagu soo saaray isbitaalka la geeyay marka dhaawacyadaasa ugu yasirnaa waaba hadlaayaba weliba xitaa wuxuu sii raaciyay xitaa cabdibaasida iga darane halala ordo sida usoo gaareen iyo qiyaastii wuxuu fiirinaya cabdibaasid allah naxariistay marka nin miir lahoo axmed allah naxariistay cabdibaasid yarkuu gaarsiiyuu fiiriyey waa la qaaday axmed allah naxariistay waxaa la geeyey saldhigga isbitaalka la yiraahdo digfir ayaan low aniga isla habeenkaas kuma soo yani waa maqlay laakiin sooma aadin isla subaxii yaan soo aaday nine o'clock in the morning waxaan soo abaaray isbitaalka isbitaalka qofkii taqaano ayaa taqaano billing saas u dheer yahay ilaa iyo maxaan ku dhahaa waxaa ku bilaaban horta qeybta marka ugu horeyso la yidhaahdo gargaarka degdega kabacdi dhakhaatiirta iyo agaasimaha iyo xafiisya kale kusii yaal gadaal dambe wuxuu dhow yahay kaarbaaga waxaan usii jeeda marka xildhibaankii axmed anugu xildhibaankayga oo usii socdo sii galaayo bilin qeybta ugu dambeyso ana marka inuu xafiiska agaasimaha ma ogi waa kasoo daba cararay markee waxaan islahaa haddii lacala ninkan oo meesha joogo isagaa ku geyn doona meesha waaba yaqaanaa meesha saas u yimidba waa ka daba yimid iridda agaasimuhu galay askartaa la socotay askartu ay taqaanaa aniga asimi iyo siwardiha u aheed waa ka daba galay waxa ugu yiri waa sara salaan labadeena salaanka bacdi waxa ugu yiri niyahow agaasimaha aan wax yar iswareysanaynaa ee waa israacaynaa yir xafiis qolka axmedaan isku raacayna isuku xildhibaanka ku dhahay xildhibaanka ay dhahaa waa yahay yiri banaanka waxa yar isku celshay waa dheeraadeen abaar ay ku jiraan xafiiska waa sugu waayaanay marka darawalka muxuu gaaro marka kala hadlaya is leedahay adoonno way cambi barano wax walba ka hadlay wax xildhibaan ka dhexan kara agaasimo oo gaar noqon kara adoonno wallahi ma qiyaasi arrintan dhaawac meesha yaala marka hore sida dhaawac meesha unu yimid aan aniga kaamil ahaanteyda aan u arkay gudaha markuu soo galay oo xildhibaanka ay isku hor yimaadeen agaasimaha les marxabeeyey kabacdi aniga waxaan weydiiyey markaan qabtay ayri xildhibaane xaguu ku jiraa qolka maxaan ku dhaha ninka oday asilanaas anasiga wuxuu yiri waa israacaynaha waxyar ikaadi waxaan balansannaha ninkiridaada magaciisi agaasimaha gudaha wada galaan marka marka waa runtaa yani ballan ay yani islahaayeen in uu ku wada inuu maxaan ku dhaha ugu socda meesha yani waa noqon kartaa wax kale inay ka wada hadli karaan waa noqon kartaa laakiin gudahii wada galeen ana banaanka kasoo istaagay intaa banaanka taagnaa waqti ugu dheeraada waxaan arkay ninka la yidhaahdo darawalkiisa xildhibaanka darawalkiisa
وأنا سامي قولوا جرو بتخانة نحن موابين الله عز وجل مرقس يرى أنا كويناي مرقس سعيري أوكي نضبط أسرعاني جاء انت هسوس أنا وحيو صلى على مركب ضروا الكيسة ويغانا أن مش معاكم لها قولكم كجرو كل يتبع سنة ويغانا ضروا الكحل بنك ويغانا ويغانا وأسرعاني وحصلتك أنا قولك لكن حل بنك وحر رأينا ما يجوف كجرمية مركب ورساس وغيري ما أخان ما أقارنه كبير مركب ورا أنا دبوا لابس كده مركب ورا ما أقارنه يري واسرع واسرع هذا الدنيا سك مركب ورا سهيد لكن مركب دوي دي سوتر نك حموي ناس سعودي حاجة كجرا حل البنك وحك يري واسرع هذا الدنيا سك واسرع هذا الدنيا ما أقارن عمل أقاسمها الربع أقاسمها الربع وحر له الله كبعدنا مركب تاجني درول كيات أكتر درول كان ودي درول كان وحوي مركب أنا وحوي أنا صباح أنت هسه على مركب حاسدي darwal ka way qana qolka laakiin agaas xiliban kama yaqaan oo is laak sa ku dhaqta waay u adka taa waa baxnay waxaan tagna qolkii gudaha warka oo galnay irid soo galnay wuxuu ku jiraa intensive care gudaha lama si gali karo aan waxaan jiray covid 19 oo yani ninka soo operation ku jiraa hadan in la qaasi cudurkan waxay noo qartaa khatar kale waxa lagu yiri banaanka lagu cilshay aan lama gali karo laakiin maraada naga xigto oo u jeednaa laakiin inuu baa isku jiro asii dad kale ay ku xiran tahay baa oxygen ku xiran tahay way wa soo baxnay aan waxaan ku soo laabtay aan banaanka soo baxay aniga iyo wiilka u dhalay axmed wiilashiisa mid kamid ah wa soo raacnay waxaan wareystay axmed allah uu naxariistay xaaladda sidoo ahaa abc wiilku wuxuu yiri adeer markii meesha la geeynaay وهلاي ان يعني مير وقوي ونفس سكري ان مركي ماشي لك يعني السبيطار كله قال قدها نفس شو واجوجي ما حد لي كرو ان هذول لها كورون ياي وانا صنعناها ان وحانا مركا سي واحد وجران مركا سيوري waxa xitaa maanta imaaday meesha general muqtar oo general muqtar saabra ha wasiirka magdhaha markaas ha tali ku xigaankii maxaan ku dhahaa booliska Soomaalida ha gudaha uga galay rida in la qalay markii loo sheegay xitaa saxtaa uu araaray waa arooday si loo qali karaa wiiri muqtar la yiri waa loo qalay ninkii muqtar markii loo sheegay in la qalay waa ku xumaaday loo sameeyay waa ku xumaaday xitaa cilba ku xitaa yaari karkara ku yaani warantii ma qaan soo sheegay wiilka yaa u sheegay markii muqtar in la qalay dhaqaatiirta waay gudaha soo galay dhaqaatiirtu aaday ma soo galay maxaa ku dhahaa qolkiisa baadina waxa loo sheegay in la qalay baahna akhi markuu xulay maxaa loo qalay si loo qali karaa haa waay sawtu ah waxaan u maleynaa markii muqtar wuxuu waday in loo qaado dibadda soo sidiisa oksijiin aan lagu xirin markaas hadii la qalo qofka waxa lagu xiraa oksijiin qof oksijiin ku xiran yahayna diyaar la ma sii saar kari ilaa meeqa saacadood 6 hours oo waliba ay ku sii dheer tahay 3 saacadood 4 saacadood banaanka lagu sii haynaayo waa yani lama qaadi karo qofka laga la tashan markay la qalo kulay wiilkiisa qofna laga ma tashan saasu marka wiilkii ilaahay ayaa laga ma tashan in laga ma tashan waa go'aankan waa la gaaray waa soo baxay waxaan soo aaday xafiiska agaasimaha mar labaad xafiiska agaasimaha markaan soo galay waxaan ugu soo galay Nuur xilbankeen iyo agaasimihii oo isla jooga ruuhay markaan waxa is waxeliso xaaskii axmed allah uu naxariistay oo ay waan soo galay gudaha xitaa waxa markii ilaa markuu wada fadhiyeen agaasimaha iyo xilbanka wada fadhiyeen ha xaaskii allah wuu ku soo biirtay oo waxa soo imiyay xitaa nin la yiraahdo Farax Kooshin oo asagana ahaa taliyihii qaybta todobi la tanaad maxaan ku dhahaa San Jeel ka wada dhexe oo xilka laga qaaday markaas oo labisan baa wada joogan oo soo galay wali aniga wax oo ma aragtay baqdin oo hayso ma jirto waxaan isla ninkan qaraxaan wax u geysta waa shabaab shabaabkii maxaan ku dhahaa saas u laayna maxaan ku dhahaa askarta
وحد ودن كم حان كده مش كأنت كهان ودولة ديو وهذا جوج واحد إذا كنا بس كده إذا كم حان كده بوليسك وح يعني لبعض ما جرتوا وحان وين هذا مركا عفيسك أجاسي مركا سوق لهم حركة كبرد الله نحرس توقع بأحمد إيو تليه محان كده هران كوشي جهات فرح كوشين إيو نكلي له هذا مجلس محان كده هن إيدو بيل وآه مركا سيلبان كيس إيو أجاسي مي كبعدي وحان وسوق لي labannin oo marka waxay wataan bishaas calaamada nisaar halka ugu dhigtay soo galeen aan aniga marka wili waxaan ka fikirsanahay waxa socda moogi waay laakiin waxaan ka fikirsanahay axmed allah u naxariistay soo yani waxaan u san yahay in ilaahay u fududeeyo marka soo galeysa marka meesha wax wada hadal hoose ka socda ma jiro waa wada hadlooyin way laakiin waxba ka soo bixi doono wad halkooda soo galayo gabadha marka oo qabeelaha una xaristaan waxa u taxsiir oo tartiibtaada insha Allah waxa ka caay Ahmed aan waxaan isku deynay xataa in loo qaado dibada aan ka badi wiilka u dhalay Ahmed ayaa wuxuu yiri marka adeer waxay leeyihiin waxa loo qaado isbitaal yar haa Cabdi ka sariya qaaday ka soo yiri ma maqlaysid miya ka badiyan ayaa simihi iyo nikriira hado ee xilbanka aan weydiiyay aan waxa ka jiray la qaaday markaas wuxuu ugu jawaabay ha waa la qaadaa ee iga sabab waxa uu dhahaa xilbanka rasaari oo soob markaas yareeniyo ma ogto yare qarax dhacay impactiisa waxa laga yaabaa in maskaxdiisa ay xogaa dhig ama wax ku furmeen marka uu soo noqnaa soo dirad markuu qaadina halkeena salka haa Cabdi waxa la saaraa CT scan marka sababta sa loo qalay I don't know sugaa waxa badaa soo furdo hore waxaan iri waa la qaadaa waxa loo qaadaa mashruu magaciisis aan haa Cabdi aan CT scan la soo saaraa isbitaalkan ka weyn ma la CT scan miya markaas uu yiri agaasimaa markuu soo booday oo yiri siskan ma heyno laakiin waxaan haynaa MRI MRI-na qof jirkiisa biri ku jiraan loo mari karo loo mari karo marka ninka jirkiisa biri ku jiro saas ayra haa okay waxba marka aniga waxba aan dareemay marka waay nimanka qaadala han way bidheen nimanka qaadala way bidheen haa marka laba nin oo wadato oo bishaas ay nis ku qoran tahay kabaadi banaanka oo baxay waxaan fiirshay kaabaaga waxa uu yaalaa baabuur station wagon ah oo aan la yiraahdo Land Cruiser oo Soomaali ah Cabdibile laakiin station wagon aan blaasna ku taal ma hardtopka hardtopka aan blaas aan blaasna ku taal waa yaabay waa diyaarba wiilash qaada mid kamid ah waxaan markaa waxaan ku diyaariyay maleedihiin yani hali raado oxygen markaa si yarmay salaanka ka helayna qoray adiga qaadisiin markaa waxaan shaqanaga qaadeyno adina saatay maani sanaha babaa waxaan ku soo laabtay helbanka taariniyo adiga la qaada yari dhaqtarkiisa ma soo qoray waxaan ha dhaqaatiirta dhaada waa qatir taala qatir taala asraayna marka hal qaada okay waxa soo aadnay aniga iyo wiilkiisa Ahmed Alawna Hariste agaasima iyo ninkii ilaahdo aan xilli banka waxa soo gal soo aadnay Alawna Hariste Ahmed meesha ku jiray waxaan ugu tagnay gabarti qashay Ahmed Allah na haristay way naga soo warbaxday waxay tiri ana qalay ana xaalad isla socdo sidoo roo soo hayna nidi khayr u sheega waan idin ka saahay fiisidna looma ogolo oo gudaha looma gali karo intensive unit ku jira oxygen ku xiran tahay mirna ma laha faraag qaada laakiin hadda uu ka soo reynoya laakiin sababta loo qalay ma sheegin sababta loo qalay ma sheegin ana qalay tiri laakiin
ويل كامر كوهري انتلو قادة هر أبه مكاسر انتلو قادة محلو جدا استالك أو ليه وحلو قصو سارة ستسكان كتكوية لاوا مكاسر تري لما قادة كرو يير والقادة هرت مركا هرت النوعات أغن هلبانكي إنك ليرا هادو أغاسيمي استالك لابد هرت أغن مختار دي مركا يا بامبا ما أغبا وحن لغشا كينيو daktar keen horta inuu taagan yahay waxay tir lama qaad iyo yaaqdir waa la qaada nimankaan waxay taagan yihiin noo soo sheegeen in la qaadayo asha wax ka socda marka families is afgarawa gabarti marka wiilash ninka leeyahay agaasimaha la hadlay ka baad waxay tir waxa haystiin 10 minute agaasimaha marka horti inuu kula hadlay mise waa la meel uu istaagay niyuhu just waxa هذه تلاعب عمل عن دمين عمل أو سار سفلا قادم مع يعني قاسمها كبعدنا سفلا بت وحنو كسفلا بت عدل إيشو تن من الله ستين توان دقيقة إلى سفلا بت توان دقيقة كبعدنا وحوارني كان عندي هل دقيقة قدر صدو نكان من نفسك رو إنه نتعلى جيابا مركو سجينك أو هاي ستة توان دقيقة توان دقيقة أي تري وعن هنا نقول سجينك سجينك هنا توان دقيقة كبعدنا نكان محملك رو يلا صلاة باتي. واي. استقال كان تجرا مركا لقيني. يا. استقال كان تقول جرا سانجع له هاي هاو عبد إيش شيء كنا إن أي ذل بدين. and وهو جرا قياس أهان أديكا أفترن إيشان دقيقة. ومركا لروه يعني and ترافيك مجرو. ترافيك لروه واي. مركا ترافيك مجرو. ها. حليس ترافيك مجرو. واي. aan marka la dhaho laakiin iska u furan yahay oo hadda ay rush oo jirin rush hour jirin oo kale waa iska 7 daqiiqo ama 8 daqiiqo laakiin 7 daqiiqo haddii jidku ku sii jiro wuxuu u baahan yahay 3 daqiiqo si saanka lagu saaro isku darmay qaba 7 daqiiqo wuxuu ku soo laabanaa marka 7 kale ku soo laabanaa sawaa wuxuu soo qaba marka banaanka soo baxay markaa aniga calculator-kan sameeyay aan gabadhii maadaama ay aro u jeedo ay switch isku sameeyay maasha waxa yaray markaa abs abs waa shakadan hadal badan wuxuu taray malaha waay laakiin sidii aad mutqana shakadan aad diversion ugu sameey lahayd bas ka fakar oo kaliya banaanka u baxay waqtigan waa yar yahay waxaan isiray markaa aan isbitaalkaas ay leeyeen hal lagay waa dheer yahay wa walba key ma karo laakiin isbitaalka oo ka sokey ma jiraa wa tag waxa ay soo baxay Shafi Hospital Shafi Hospital iyo maashil rahmay ee si digfir waxa u dhaxeeyso dhowr bulog soo kaliya oo isku muuqdaan aan hadii la dhaho marka baabuur hadii jidka oo marar qaar kood waxa isku imaato walaal yar bajaj fara badan isku imaado يباور يرو ما حكر باور حمول له سكوي ما هذا أو بكاره هذا هدي حاجة لقى سحره يزقوس كبرات لقى سحره من كان دك لقى سحره ما يعيش تربوك لقى سحره لحد عن شنا مناصر مال هاد أوب بحيان شنا مناصر روح كتالة على جاب يعني مال هاد أوب بحيان أو ليه هذا وحي أدا وضد سحي أدا سونا كي أيضا هدي للسحر توصلوا وتجا و 2 minute أما 3 minute دوا وافكر منك 3 minute أو حاجة كتالة 3 minute lagu saaro aan 3 daqiiqo ku tago meesha 3 daqiiqo lagu saaro 3 daqiiqo lagu soo celsho maxay sanad daqiiqo ku soo nine halda ku soo harto halda in saal lagu wado baarka waa bas maskaxdeeda waxay noqotay inta soo saarto waa soo arar marka waxa soo aaday aan dhawankii agaasimihi iyo soo aaday waxa arar maayo isbitaalkaas ashay siin waa dheeri marka xisaabtamay وقتي يسوع بحي يعني أحمد ماشى لوجو جينا يقول أنا حسيت 8 دقيقة يعني ما سمعي كرتو ما لوجو سمعي كرو and وحلا جاب راح ينوكو جو كورم إسبتال كله أو كويا لوكال كاتان جينو شافيو كله ما قبر حسيت واقبيها هري ويلكا ما قبيها واي هري وسوا بحي ويلكي سان واي ضدك أو فملك وسوا كي أسي واي شيء كذا مش شيء وهاري نمايو هو لبضس أوبشن عايزنا option kale oo saddexaad oo la sameyn karo ma jirto option kan ah in shaafi aan geeyno waay
ee option kan oo ayaga nimankan ay sameysteen oo ah Hawo Cabdi nimankan yeyhi markaa waa nisa baqtar ayaga ma shaqe heba ayaga u soo qoray ninka in la saaro CT scan baqtarku ma soo qorin hadalka dad xajis jirtay waay gabadhu waxba kama ogeyn in la geeyay ma han ku dhaha CT scan la saaray nisa wadato sheekadan ana markaa balanka nisa ay wadato inaan ka hor degan rabo markaa oo Hawo Cabdi nimankii odayaasha uun badhigay way fiiriyeen Hawo Cabdi oo dheertaa leeri kana dhaw kan markii say ku heli kartaa haleer markaa markaas waxa ay dhon wari dhaqaatiirta dhaqtarka ugu sareeyo lambarkiisa soo aan raadi waa soo helay waa way aan waari waxa u baahanahay scan scanka qofka la saarayna waa qof yaani waxaan ku dhaah madaxa talee ku xigeen gobolka Banaadir wuxuu ku jiraa isbitaalka Digfeer kuma dheera waxaan haysanaa 10 daqiiqo waxa ku jira baalka ninkan oksijiin ku xiran oksijiinka 10 daqiiqo aan haysanaa 10 kaas daqiiqo anaga saf kuma gali karno meeshaas istaanka iskaanka lagu saaro qofka saarada oo libre oo funana aan ku jirin oo rid balqan tahay ma ka heli karnaa saaxiibo adu asxaan noo sameeyaynaas waa igali kartaa hore waxa ay marka asxaan aan ku asxaan ii sameeyari waxaan sameeynaari marka axmed allah uu naxariistay aan soo saarno baabuurka aan ku soo maya marka aan ka soo bixin irida oo aan ku soo xirno baalkii magaciisii bareelada daaris lagu geenaayo magaciisii ilaa isbitaalkii ahbaar isku jiraan waxaan ku dhahaa qolkiisa iyo baabuurka meesha laga saaraha sariirta markaan saarnaa iri oo irida qolkiisa laga soo bixin ku soo wacaan ku leeyahay waqoo soo soconaa asxaanno soo irid markaas iyo dhon wariyo soo weeradi waa way markii asxaan saaray sariirta saaray waxa ay irido ku xireen markii ganjeel weyn uu leeyahay isbitaalka Shafi ganjeel kubin lagu sii furay waa soo orday wiil markaa waxa jiro oo libaax ah oo laba abd bulow watay family ka ah haaraniyo halka meesha sumara wuxuu ha markaas sarkaal booliska iyo waan meesha jooga markaa meesha jooga laba abd bulow wataa waay ciidan waxa ka rabaa haaraniyo arintaas aad jirto isbitaalka la yiraahdo Shafi aan maraynaa geeyay ninkan waqti badan ma haysto waxa ku dhaho samee maxaa sameynaa markaa waxa sameynaysaa jidka koow waxa ka soo xireysaa juqraafi kale aan waxa ka soo xireysaa tarbuunka baawra ku goonaysaa wadada ka timaada isku isku banaadirna oo Shafi xagga xigto dhanka ka xigto waxa ka xigtaa koonfur aydan waa soo xireysaa waa koonfur bari ka xigtaa waa xireysaa kabacdi dhankaan soo nakeen askar ay dhigaysaaydan waa la xiraa jidkan waxaan rabaa inuu labor noqdo tan mid oo baara ha aniga dhab waxaan saari 10 daqiiqo isla markiiba labada abdi bilow amray wuf midna xaq u istaagay midna inta soo istaagay mid horta baabuurka ambulanska horbu u horsooday xagga markuu u dhaafay jidku si kale furay oo ku guuyay kan inta ku soo xiray jidka waxa noqday libro meel lagu cayaari karaa tabroni waa gudaha la geliyay allah naxariistay ahmed baabuurkiisa waa la dajiyay waa ku ararnay afartigees gudaha saarnay halkii maahan ku dhahaa iskaanki waa la geliyay gudaha waa la soo baxshay dhag baabuurkiisa waxaan ku soo celinay baabuurkiisi waxaan keenay sariirtiisi maya irida irida isbitaalka sariirtiisi markaa saaray loo wado qolkiisa irida markaan intensive care-ka qolkiisa markuu soo istaagtay go'de oksijiinka guay haan kala lama diyaarin dididididid waa guay neeftiis waxay noqotay drop markii hore wuxuu ahaa 75 hal mar wuxuu tagay 30 waa dhimasho waa 30 waa la orday miiska la saaray waa lagu xirmid kale meeshaas waxaan markii ii bilaabay shaki oo ah maxaa kalifay in ay maxaan ku dhahaa intaas
oo yani aan isku day dil ah ay sameeyso loo sameeyo nin ka tirsan dawladda markaad wax u qaadatay ninka in la kharaji rabo of course leeyahay wax loo way aadaa tabariga isbitaal hawe abdi loo qaadaa markaa isbitaal hawe abdi loo qaadaa masaafo dheer u jira masaafo dheer u jira jinkiisu yar yahay dhaqtarkii uu dhahayo aniga wax kama warqabo in la qaadaa in kale oo yaa yari waa la qaadaa iyo isla markiiba inay isbadasho dhaqtarnii oo tiraahdo okay waxa haysay 10 daqiiqo waxyaabo badan ah markii aniga maskaxdayda ku soo laabtay waaba habeenkii aabadaas ka tagay ninkii markaa hadda caadi waa neefsanaa oksijiin lagu xiray oksijiin lagu xiray waa ka tagay waa ka tagay dib aan waxa u raacay markaa maskaxdayda intii aan soo maray maanta oo idil baabuurkii niisa nimankii watay markii dambe ayagoo gacmad marayna laabteen oo rabay inay baabuurkooda la saaro oo ayaga idama qaadin baaqaadin ambalaaska waxaana qaaday oo maxaan ku dhahaa oo isbitaalka isbitaalka oo nimankii gooni u taageen gooni u taageen waxba idima qabar mabana la shaqeynooyinba hawsha annagaa qabsanayba waay waxaan noqon marka laba gruub gruub ninkan wuxuu suulduuban inay kiciso iyo gruub madmadow naga fuulay waxay damaasan yihiin waa ka tagay maalintaas habeenkaas maskaxdayda waxay ku laabanaysay seex u jiraan seex u dhahaan waxaan marka dib u raacay marka taariikhda axmed marka meel waxaa la yidhi markaa rabti inaa meesha u socoto aad rabti inaa ogaatid ku laaba meesha ka timitay taariikhda axmed ka fakarta marka axmed taariikhdiisa axmed wuxuu ahaa madaxa jagboontiyada gobolka banaadir allah u naxariiste saadiq joonna wuxuu ahaa taliyaha gobolka banaadir saaxiibay ahaayeen aad isugu dhow mar mura wada kulmi jireen axmed iyo saadiq axmed aanoo la jooga dhowr mar wuxuu leeyahay saadiqaa soo waca maanta odhan dhowr jeer isla kaftamaan waxyaa fred ka wada hadlaan waxbay ka wada hadlaan waxaan soo xusuustay marka memorgeyga axmed saas isugu faanaa saadiq saadiq wuxuu noqday ninkii hor istaagay labadii sano ay rabeen ku darsadaan maxaan ku dhahaa dowladda maxamed cabdullahi farmaajo baarlamaankii markaas waqtiisu u dhamaad baarlamaanka tobanaad wuxuu ogalay daartii la dhihi jiray baarlamaankii hore ee cabdiqaasim isaga iyo waxaa ku jiray ninka la yidhaahdo cabdiraxmed shakuur iyo bashiir nacade meeshaa lagu weeraray waxaa loo diray marka ciidanka weeraraayo waxaa watay axmed allahu naxariistiya axmed waaweyn ahaa axmed gacanta ku taagay wuxuu yidhi hawshaan waa hawl adag waa yidhi ma gali karo yidhi marka meeshaas waxaa ka muuqato axmed inuu amardiddo sameeyey kabacdi waxaa loo diray harmaas gadaalna waxaa laga soo geliyay nima la yidhaahdo gorgor alaa kulli xaal badbaado qaran iyo waatii bilaabato dalkii maxaan ku dhahaa uu qalqal galay amnigiisa okay axmed marka xiriirka oo saadiq saas kuma goyn ka dhexeeya labadooda asaga saadiq joon xiriir ka dhexeeya kuma goyn oo xiriir wuxuu ahaa soo jireen ahaa oo dad la shaqeyn ah oo eeshu milix ahaayeen maadaama dowladdii uu ka tirsanaa ay ka dhigtay fugitive ka dhigtay oo ka cararay baxsad uu ka noqday axmed weli kama goyn oo weli xiriirkooda waa socday dowladda marka waxaa laga yaabaa marka meeshaas in ay maxaan ku dhahdaa axmed lagu bilaabay in lagu sameeyo dabagal axmedna wuxuu allah u naxariistay nin daacad ah dalkiisa daacad u ah dadkiisa daacad u ah anaa si fiican u aqaanay amarada qaarkooda nin lagula sasfaadi kara ma ahaysan yani waxyaaba qaab daran ma samey jiran axmed jidadka soo xiran maadaama uu ahaa madaxa maxaan ku dhahdaa magaciisa maxaan ku dhahaa kontrolada gobolka banaadir meeshii uu ku arko baabuur cid maxaan ku dhahaa dhibaataysan oo wadato kale iyo gabar uur laho kale iyo isbitaal la geynaa kale iyo waxaasoo fudee jiray cidnima kala tusa jiran axmed marka nin diyaarsan oo ahaa academic ah dabagalaa lagu hayay dabagaa lagu hayay
الله نحرس مرك أحمد هوشي نمن كان مالند ما سول الله بني نحمد الله يكون رؤية وما نسدحات سانجع الله استارك جر أحمد مالند كور دعوة مي هبين كور دعوة مي هبين مالند ما أقول ما نسدحات أحمد وهكسي الدراهم رم كده بيشو حالديس ها الله نحرسته كبعدي أحمد هو بالله بهادنا يعني دكتور سينور شقيسي إنه صون نحنه واي شوك قف قمرت صون نحنها على بوم مرك الدم بأحمد شنو تمكي أيونت مي أونت الله نحرسته ولا سوء آسي بعدين ترى سوء آسي واسق وانو قرينا وحن روينا نو قادو نحن حتان كا عاد شيغي سوء إن لغو شيغي إن سوء نحي إن لغو شيغي إن لغا قلي أرمو لغا شكي إن مدى حديقو غفر مي موحا لغو أركي إنتا عان لقلين كهر بس وحا لغو أركي قلين كدب لغاس سوي لغو قرينا ملا شيغي أحمد الله ونحرستي مركا لكينا إسبتالكا أيان لو وعافمات قبي جوا جارسي سنة دا وجاري علاشيسة لكن ماذا هيسة وامير قبي تلفون ديسة تدخلوا يخاني قف كان على جوس أربعة أورك قف كان على غريبه وحلب حسوسي حتى وحكاه الله أنكوا إيراد أنكوا بالله عبد باسد الله نحرز تليه تليك وجينك وليو عاد وهو يري أسعي قد رنة نكاح سهل على ولا أرضه مش بحكاة مركا إنه أحمد مير قبي isbitaalka markaa la geeyay markaa ha qalliin aan lagu la degdegay Ahmed sabtkeena ga sar mushay karo cid saaxiibad lama oga oo cid saaxiib leelkiisa laga ma tashan aan Ahmed wuxuu ka tirsanaa salig wuxuu ka tirsanaa aan ciidanka booliska aan kama tirsanaa Ahmed aan Nisa Nisa kama tirsanaa waay wuxuu ka tirsanaa aan ciidanka booliska waay رجع كلا أحمد لجوا جيس راكيشة عبد باسد دي ماذا حي يا أحمد ما حكنا حي صدق حدود على سلالة هاي مركز دبو بارتي أهرين تنس عندك جون لحرب تيو قارجين تيس لا بد أننا كلا سراكيشة كلا ماشى أيار وحكون نقضي ما وحي هاي مس جروب and هرت الكو وهن حسوس أحمد الله ونحرس أنا صاحبك وها وأنا الكل مجد روجر أحمد وحي صاحب أهل ألو ليلا ونحرستي تليها قبل كم يوم هكذا عندك ماذا وعبري ربنا واسك والمجرين ولا وقف وحي نعيش ألو لي مس مدحي ما مدحي نك ناو عمو أهو بعد لا يدون واي كان هيستي سلقة ما هكذا هذا يعني وعبري لوش رأي لوش رأي على سوي متها أحمد صاحب وحي أهل يعني سعيد مرك رجع محاك له دحي صادق جون محكل له هيك رايقنا أحمد دي مر ها محكل له دحين كريس وحكل له هيك رأي مركه كل تبه دي أحمد ينين كان صاحب هاي يعني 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 ما يسمع كده ها يعني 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 صدق جو يعني ما يا أحمد يو نكلي راس على ولي سلقة محكل كده تري سلقة على ولي and صدق جو نصاحبين those كود في عناهين and بلنت هرت مرشة وحاسكو ولا كان رجعن وحصو سميه و وكو ذا بلبي و فرحان قروله تليها قبل كبرادر شكو قاتي وحكو قاتي ماشا اي فرديين قفكي لها الله اي شيء الله نعرس يا احمد ان اي بلانكو لهايين ولي بحتها قرع الوجر حتى سابق لها سيد الله وشي يعني قرع الوجر او اذي كله يتبوحك عندي يعسكو هي سابق شيء كرو قفه وقف قلكم مرغات فريسي aan waxaan u soo socday saad bigil kiraad magii AC Frank Role waxa khilaaf aan jiray ba meesha lagu xalinay khilaaf aan jiray aan saadq aan nikilaa Frank Role wuxuu aha mid u soo socdayayga booda timaadeen ee waa wada fadhina taliye ee laakiin anaga waa soo socdaa waa ya waay marka qarax markaas u dhacay markii ay wada kulmeen afartoodii and oo meesha soo wada hadireen ka bacdi aan ninka meesha la soo istaajiyay ninka marka een isqarxiyeen dadka waxay ku leeyihiin een wuxuu ahaa nin madaxa looga jiro oo Allah u naxariistay calooley wuxuu ahaa nin yani dadka agaarka degan masakiinta
aad u daryeelo aha ninkan waa daryeeli jiray qamiis uu wataa haleeri waa isaga imaa jiray casho iyo wuxuu haayo iyo maaragtay oo sii jiray allahu naxariiste yani dhowr mar soos uu yimi ninkan asaan ilaaha soo deeyiri afka iska yiri ayagoo meeshooda fadhiyo aa banaankan askari ku celiyey markaasuu yiri u qayliyo yiri war axmed aan rabaani maxaan rabaa magaciisa caloolay caloo maqlay ilan waxay isku jiraan meesha dhanba waa toddoba dilaa amal isku jiraan markaasuu hal soo deeyo isbaarada markuu soo istaagana qarax waa dhacay marka ma lagu soo xiray maadaama nin xanuunsan uu yahay oo ma looga faa'iidaysanayay kabacdina remote control maa lagu hagaayay bahasha marka meeshaas ilaa 8 qof ku dhimatay leeyahay oo 3 sarkaal ku jira ka badanaa ku dhimatay inta shacab uu ku dhimatay weliba xitaa bajaaj dadkii saarnaa uu ku baabeen bajaaj maray way waxdii wadaa marka ninkii waa dhintay laa naxariistay axmed waaweyne 15kii may 2020 aaskiisii aad tagteen aaskiisii aan tagnay allah naxariistay waxaa la aasaasay sababtoo dhintay maladii sheegay okay wiilasha maqay mid ka mid ah noo sheegay allah naxariiste axmed inuu qoorta laga qalay oo ah marka allah naxariiste la aasaayay marka la dhaqaayay marka la dhaqaayay ayaa waxaa la arkay qoorta yani katin ku yaalo jarmo ku taalo marka ma qalina mise waa dhaawac waa wuxuu yiri dhaawac waa yiri qoortu waa qalan tahay waa dhiigeysaa ma qaraxiba mise waa la qalay okay qaraxa axmed wuxuu kasoo gaaraan ku yiri aloosha ba soo keliya madax waxba kama qabin haddii uu qoorta kasoo gaaro firi qarax wuxuu ka gaaray aloosha iyo gacan weliba gacanta bidahda aloosha darneed laakiin intiisa kale boqolkiiba boqol waa fiyoobeed markii la dhaqaayo waxaa la yidhi waxaa qalneed qoorta qalneed ninkii dhaqaya sheega haa okay oo qoyskiisa ma arkin markuu dhimanayo markuu dhintay kabacdi ma arkin allahu naxariiste familkiisa habeenkii loo sheegay inuu axmed dhintay allahu naxariiste meeshaan tagaariga inuu dhintay laakiin iqaabka lagu aasaayo waxaan ka wada hadalnay xilligaan isku imaanayno xilliga janaasa lagu dukanayo iyo meesha lagu aasaayo taalka xoogaa lagu aasi doonaa oo lagu aaso saraakiisha nin ka mid ah marka dadkii dhaqay ayaa wuxuu leeyahay waxaa laga qalay qoorta qalliin aan ku arku katin aan ku arkay qoorta allahu naxariisto kolleytaba waxaan dhihi lahaa aniga kiiskaas waa kiis furan homicide faldembiyad waa aragta arintaas dhacay faldembiyad kiis furan oo yani waxaan ku dhahdaa waxaana u kalifay in haas uu yiraahdo nisa soo socodkeeda iyo nisa maxay meesha kasoo doontay nisa dhaqaatiir miya kabacdi marka waa la aasay maxaa dhacay kabacdi markii la aasay allahu naxariiste isla maalintaas habeenkeedi marka familka waxaa loogu soo laabtay in baabuurkii horta ku asaga uu adeegi jiro bulshada oo ciidanka booliiska lahaa in horta ee lasoo celiyo oo isla habeenkaasi ah yani ciddii u taalo tiiraanyo muraay u taalo maxaan ku dhaha muruga u taalo loosoo tacsiinaya wixii dariska ahaa iyo ehladii ay guri imaanayan u tacsiinayan ayaa waxaa loogu yimid in baabuurkii ay soo celiyaan telefon uu lahaane la qaaday markaas ciidanka booliskii qaateen oo simkaarkiisa lagala baxay maxaa farxaan qoroole daba dhigaas leedahay marka ninkan niyahow that's the good question farxaan qoroole technical horta waa ka tirsan yahay ciidanka booliiska sidiisaba
aan laakiin Frank Rolle wuxuu si toos ah u shaqeeyaa nabi suugida wuxuu amarka qaataa Fahd Yasin oo taliyihii hore nabi suugida aan asaga si toos uma hoos toogan karaa hadda ma aha ku dhaha Xajar toos ayaa loo amraa oo marsku gutaa marka waa booliis warnisa booliisna waa yahay waa technical oo ka tirsan yahay laakiin hawshiisa oo qabto wuxuu qabtaa nisa marka qofkii yimid ee telefoonkiisa furay ee SIM kaarka la baxay waa isaga SIM kaarka reerki wax tacsi ugu yimid oo dawladda oo ma taqaan arrimiisi reerki u timid ma jirtaa niyow aan intu dhaawac ahay oo ku jira isbitaalka aan hajarto ay yimid isbitaalku yimid laakiin ma hubo inuu familkiisa u tagay oo habeenkii u dhintay guriga loogu yimid oo loo soo tacsiyay taas umaleymaa inay dhacday Mukhtar dib ugu laabatay maadaama uu ka carooday ninkan qalinkiisii muxuu ku sheegay Mukhtar niyo Mukhtar aniga ma wareysan laakiin inuu ka homaa oo maxaan ku dhahay in la qalo lagula degdego qalinka wanoo sheegay laakiin Mukhtar wuxuu nagula duubnaa oo noo garab istaagnaa mar walba in la qaado dhinkan inuu maxaan ku dhahaa dhaqtar dibadda helo dhaqtar dibadda loo qaado oo passport asigu u haystay laakiin loo rabay in maaragtay laba qofood oo la joogto isbitaalka la joogto wiilkiisa ama islaantiisa alla ka dhiga si degdeg passport loogu sameeyo uu ka shaqeynaya Mukhtar Allah naxariistay maxaan ku dhahaa Ahmed Alhaafis wiilkiisa laakiin way arrintaa waxay kugu dhalisay marka Kaamil inaad ka fakarto Soomaaliya in wax laga bedelo arrimaha booliska oo aad tiri dhacdadaas aan u joogay wixii meesha ka socdaan arkayay waxay ila muuqdeen crime abaabulan laakiin dadku way fahamsanayeen maxaad marka adiga ku tashatay marka ka bacdi ayaan horta waa maasan tahay horta maalintaas wixii ka dambeeyay markii hore waxaan u haystay in khatarta iyo dhibka iyo waxyaabaha la maleegan dalka banaanka looga soo maxaa ku dhaha laga keeni jiray ay ugu imaan jirtay dad maxaa ku dhaha sheegay isma jireen shabaab inay sameeyaan shabaab dad kale u shaqeeyaan laakiin horta waxay caddaatay in dalka uu u baahan yahay hadduu ilaahay ku run yahay ciidamada nabadsugida in lagu sameeyo wax la yiraahdo reform isbeddel weyn lagu sameeyo waxay caddaatay shabaabkii iyo nabadsugidii inay isku xirmeen waxay caddaatay cid la ahmin inaysan jirin markii nimankii maxaan ku dhahaa sirdoonkii dhamaa iyo cadowgii isku milmaan hadduu ilaahay ku run yahay marka dowladda gudaheeda inay waxaan yihiin inside job waxa walba maya waxaad leedahay dowladdu iskhaarajinaysa gudaheeda dowlad gudaheeda okay ayaan le ninkas ka soo goosto Al-Shabaab ciidanka booliiska laguma daro military laguma daro yacni shaqaale ka lagama dhigo dowladeed miniship laguma daro si toos ayaa waxaa lagu daraa waxa kasoo marka uu ka isticmaali jiray ninkan waa nin xan yani qofka dilo moogtahay waa adag tahay qof bilaa inuu dilo hadduu qof bar qof dilana waxa waa inuu joojiyo adag tahay waxa noqonaya qofka serial killer waa inuu noqdo yani marba waa inuu dilaa aad oo mahadsan tahay Kaamil Xalane ayuu ahaa oo barnaamijka martin ugu ahaa waxaan ka sheekeynaynaa arrimo ku saabsan xaaladda waddanka gaar ahaan amniga darada ka jirta waddanka iyo waxyaabo shaki ku dhaliyay ee ku saabsanaa dambiyada faldambiyeedka ah ee ka dhaca waddanka. Waxaan leenahay waa ku mahadsantay barnaamijkan. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgalow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kaamil, aad u mahadsantay. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa noolaato oo dhameystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsantahay ku xirnaanshaha noolaato. Taageeradiinu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.